soo dhawaada oo muuqaal kale. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo, waxaan idinla wadaagi doonaa meel kale aadi doono. Haddaa muuqaalkan daawanaysid, like saar, ha hilmaamin, kii sheer garay rooba imaaday. Taasoo ay tahay meel aan soconnaa, meel xiiso leh, saaxiibada badi gaarigay raaceen, saaxiibo kalena sidoo kale haddeetan isoo diyaarinayaan. Rooba caad igu du'ooyo, taasoo ay tahay muuqaal aan idin soo duubayaa. YouTube-ka daa iga daawanaysid, daa page-ka iga daawanaysid, aad aan idin jeclahay, loo faa'iido ku ahay. Like taha ka hilmaamin, safarka Baydhabo inta joogo waa idin ahaa garbaha, ma fahanteen? Peace and love. Meeshaan tagana muuqaal kale xiiso leh idinku soo duubi doona. Rooba hadda aaya, gaarigaa soo galnay, Xasan Falla, Losey. Yes! Meel kale xiiso leh u soconaa. Aad iyo aad, nala socda. Nala socda. Rooba igu soo daayana xataa ay dareemi kartiin. Intaa Baydhabo joogno muuqaal qurux badan oo xiiso leh aad la wadaagi doonaa. Subscribe saar YouTube. Gambaleelkana furo. Aad iyo aad, 100,000 hal gaarsiin. Inaa Baydhabo ugu laabanaa rabnaa. Aad iyo aad, 15,000 ee ka dhiman, 15,000 mise 15,000. Intee noqotaba, subscribe koosta ha keeni maalin. Soosaar. Subscribe. Like na soosaar. Inta aan soconana muuqaal badan idin soo duubi doonaa. Meesha aan tagna sidoo kale. Waxa ay tahay waa idinla wadaagi doonaa. Waxa aad maqlaysaan waa codkii Losey oo maanta qaata chorus af may may ah. Losey! Hey! Hey! Bakinga! Inta sio kubar lagi? Bakinga, bakin! Ah, ii shege MK. MK intas kubar zama? MK intas ii shege. Haa, dira si waan aday. Waa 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 Qura cuntisa aad iyo aad meeshaan waxaa laga helaa cuntooyinka ee Baydhabo caan ku dhimi cuntooyin wadani isla haa waa hiddo soor caadi ah haa hiddo soor ma qali jirno qura soor allah qura soor oo wili waxyaaba hiddo dhaqanka ee ilaahay dibi degan waaye maanta maal robaadna waaye haa soor marag aan geel oodka aad iyo aad anagu cilinaa ma ku laabaneena shafina sana nol ku dareemo yaabe waxaan oo dhiman one day saan ku naqanay 6 days iyo 5 days iyo 7 days waxba laga maqan karo mar bil hadday run ku sii bil inaan sii naqto iswaabe yaar dib loo kursi oo koreena ana waxa loo kursi oo fuula loo tikida loo jara adalla amma fala amma ka nasi walaba isku aadi lahaa waxaan bartay salaami oo ahaa salaami calaamadu ku salaam haa iyo hadhawaaw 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 labadaas isaan bartay ba qofka arko aan leeyahay salaami hadhawaaw qoraa soo bartay taas maashaana ana horta si fiican oo aanan laakiin mar waxaan salaam hadal salaam marka inaan ku hadal rabo ay ka dhumay ingiriis ama daa waxaan salaam hadana ama ala salaam ka dhum taabo oo soo salaam ay waay ma wanna ku sii hay gabar aan waxaan ku sii hay salaam hadal marka salaam ha dhawhee laakiin magay ku dhawaaqaysa Isma'iil sanow ina marka saaxan sanow tii le fayna la ila ila ana faata iyo dhawhee warga saafino waxaan ku leeyahay saaxiib meesha aan askale dhawow ha meeshan deegaankii waa meesha ku dhashay inta nabad oo ku yar doona ha amra ku dhashay yaa qofkaan la yaa way qofkaan la yaa way ashaan to suuga ina amra ku dhashay ku dhamaaday mikaanis waa ku dhashay inta gudintay ku duu laakiin amra ku dhashay ina aan halkaas ku noqotay waa ino maalin kale iyo
kulan kale insha Allah kulmo oo farxad badan waxa ay meesha wax soo laabanay soor iyo aanay iyo aan geed iyo waxa soo laabanay sida darteed hadda waxa ku laabanay gurigeena muqaalkan intaas ku yigay hadda muqaalkan daawanays fadlan like saar u share gariya asxaabtaada follow star page kan hadda hadda nala socotid waxa raaci rabnaa gaari aan noo hada ah bay dhaban joognaa iska raaxaysanayna muqaalkan hadda soo post gareyna galabta muqaalka la soo gelinaa kala kiciya.